بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ كل ما عندنا وضيع الملك استوديو تان هلكني وتلفزيون كسي بي تي في كسر دواد برامج كا الدنيا هوين كا تضبط كيف هل مرأية برامج كان دعوتان على بنا وحين كجهد الله وحيا بها لحد رنا لش هوين كسوماليا هدي أتاه كبرها دلني رد آه ويوين كي يصير كله جوده عن قيبه هذا كل دوان وحنا قص وقادنا موضوعي لحد رنا لش هذا سيدا خرم رضا اسميان عقبها هرتاج نلش هذا يوحيا بها حد بقص وكردا تضبط كست برامج كسيدا أدوات أكتين بوحان يدين كوكا ناقف مرتيا تضبات كم برامج كوحان وغو مرتيا ما مولاها حرونتو هرمرينتو قويسك إيه رسمي أو لغو مقعابو رسمي مرا علي رسمي أيا سودة وين دونا برامج كنتو لغو قد جيرانا وحين وحكاقو يدين دونا هولا لحجدا حرونتو هرمرينتو قويسك إيه رسمي وآ حرونتو كبداها سوماليا لغو برو حرفدك لدوغن وآي نلوش أدو كماريان إن أدبان كوغم هاد علمنا رسمي كسودو سي بي تي في برامج كهوينكا ama santa ciido wa ku dhawahay TV ga CBA ee qaabka quruxda badan ee isaa sunteena aad ugu mahadcelinaya haga gadaawdayaal dabcan sida darkeesaan rasmi ayuu soo dhawayn doona rasmi inta inaanu gudagelin barnaamijka daawadayaasha ku xiran waxay soo wadiinayaan waatuma rasmi mara cali ee waxaan doonaynaa wax yar inta inaan barnaamijka gudagelin bulshada Soomaaliyeed background kaaga inaad la wadaagto ama santa ciido rasmi wa aniga dabcan intay aqoonintii taqaan way taqaana magacaygu saddexan waa rasmi mira cali waxaan ku dhashay magaalada muqdisho wali kamaan bixin magaalada muqdisho oo waxaan ku noolahay gudaha magaalada muqdisho waxaan wax ku bartay gudaha magaalada muqdisho kuna soo barbaaray ilaa yaraanteeda ilaa heerkan aan taaganahay dabcan wax xirfado fara badan waa soo kordhiyay wax barashadeedii heerkii oo jaamacadeedna waan ku dhameeyay gudaha magaalada muqdisho oo wali banaanka uma bixin banaanka waxa ka maan soo bar alxamdulillaah wixii aan bartayna wadanka ku soo celiya Virginia saaxiibo badan oo rasmi qofka ay tahay iswaydiinayay inay si dhab ah u fahmeen rasmi si toosan barnaamijkeena u gudgeli doona sidan hore barnaamijka ku jeegnay xarunta rasmi oo ah xarunta horumarinta qoyska ayad maamulo ka tahay ugu horeyntii magaca xarunta horumarinta qoyska maxaad ugu dooratay waxaan santahay magaca xarunta horumarinta qoyska waxaan ugu doortay maadaama aan arko ujeedada horta aan u aasaasay ee ahayd maadaama aan arko xirfadihii gabdhuhu iyo ragga hadii ahaan lad inay baahi weyn u qabaan soo waxaan jeclaystay maadaama aniga dumarkii aan ka mid ahay xirfadina aan soo bartay in aan rag iyo dumar bayacni wax yaabaha aan dheerahay ama inta karaankayga ah oo aan u sameyn karo in aan u sameeyo ama ugu soo bandhigo gacanna aan ka geysto in yacni qoys aan dhiso kale saasa ugu magac daray xarunta horumarinta qoyska inkastoo hadda dumarka kaliya aan wax u qabto laakiin qaybti ragana waa soo wada maanan iloobin waa tahay barashada xirfadaha ilaansaarka xunti kiriska iyo makeupku waa kuwa inta badan gabdhaha Soomaaliyeed ay aad ugu baahan yihiin yaa kugu caawiyay fikirka ah inaad keento xirfadan ama mihnadan bilowgeed aad bilowdo ama santahay waa runta beenta ama ahan xirfaduhu gabdhuhu aad bay ugu baahan yihiin qaasatan dumarka oo maadaama wadankeena inta badan shaqo la'aan ay jirto waxaa arkaysaa gabdho jaamacada soo dhameeyay mastaro wata haddana aan ka helin shaqo gudaha magaalada muqdisho sabab maadaama laakiin xirfada markay barto waxay ka saacidaysaa inaa yacni aa ku shaqaysatid oo shaqo abuur aa ku samaysatid nafsadaadana aa wax ugu qabatid tan dhiirigelinta markaa usoo noqdo walaahi masti aniko waxaan bartay cilaan saarka iyo qaybaha qurxinta gabdhaha kale xooga saare soo markii waxaan jeclaystay inaan guriga la fariisan maadaama waxaabi aan soo bartay oo xooga aan saar markaa waxaan jeclaystay inaan yaani meel aan furo oo yaani aan gabdhii u faa'iideey waxyaabi aan bartay soo waalidiinteeda gadaal u noqdo hooyada macaan ilaahay hadaayo iyadaan gadaal u noqdo erahooyo yaani xirfadii waan soo bartay mana ila qurux badna inaan yaani meel aan la fariisto gabdhiina inta badan qaarkood maadaama gabdhii aan ku dhex jiro la sheekeysana waxay dhahaan ma meel loo sameysid haddaa lacal ah helin meel aan xirfad ka barno sida adiga u taqaan yaani waa jeclaan lahayn ina yani saad u taqaanaa u barno soo marxaladii kala duwan markaa u kurgaleynay waxaa ila qurux badnaatay inaa u aasaaso waalidkan garab igu siiyay soo wuxuu ii bilaabay inaa meeshii aasaaso qalabeyntiisi qarashaadkii wixii oo dhan ilaahay hooyada khayr siiyay ayada garab igu siisay qarashaadkii waxaaba lagu aasi lahayna ayada ii bilaawdo oo iiga bixisay waa gartay imisa sano ayay aasaasantay xarunta horumarinta qoysku ee rasmi xaruntu waxay aasaasantaa muddo 3 sano ee si toos ah u shaqeynaynaa sanadkii 4aad aan soo dhaw insha Allah Ilaahay nabad iyo caafimaad aanu u gaarsiiyo waa gartay muddada inta leeg ardaydii ay soo saartay xaruntani Ilaahay intii gaariyaan
walaahi wala xisaabina hadii laho muddadaas way fara badan tahay arday badan ka soo baxday ee masha Allah taasna aad ugu faraxsanahay qaasatan gudaha magaalada shaxarumahan xarumaha lacmida ay ka sameeyeen hadii aan laad gobolada kale arday badan waxa jirto inta wax ka bartay xaruntan ka baxay gobolada xarunta ma kala gaarsiye soo taasna waa waxan ku dhirigelin mar walbana u taagana inay yaani markay gabdhuhu wax bartaan inay dareemaan inay wax qabsan karaan waxyaabii ay barteen aysan meel la fariisan mar walbana yaani waa ku dhirigelin la hore u socdaa dheelaha xaruntaada ee la fahantidu madama hadda ay ku koobantahay muqdisho kaliya rajinta leegad ka qabtaa inay gaadho gobolada dalka walaa rajo weyna ka qabaa madama gabdhuhu inta badan ay gobolada de aan leen dibadaha qaarkooda ay soo wacay oo dhahay baan xarun nooga sameysid maano furteed soo waa rajeyn oo rajadeedu waxa taa ina yaani intaan in ka badan aan si gaarsiyo siba aan ka bilaabi doono degmooyinka qaar oo kale oo gudaha magaalada muqdisho ku yaalo kale oo aan wali gaarsiinin waqtigu uu sii saamixin laakiin insha Allah waa rajeynaya wax walba bilaabay leeyihiin iyo rajeynaya soo waa rajeynaya inaa gudaha magaalada muqdisho degmooyinka qaar aan ku sii baahin doono kadib gobolada aan u soo jeesan doono een rasmi sidaan la wada socono hawl kasto la qabanaya caqabad baa ka hor yimaada intii aad ku guda jirtay ka shaqaynta hawshan caqabadii kugu adkeyd ee mararka qaar aad istiraahdo xataa tan kuma suuragelisa inaad ka gudubto maxay ahayd walaahi wax walba bilaawgood caqabad ay leeyihiin waxa caqabad lahayn ma jirto soo aan kasoo qabto markii aan aasaasayo kale xarunta caqabadaha iigu badnaa waxay ahayd waxaan goobta aan ka furi lahaa maadaama dumarku goobo fara badan ka imaanayaan haddana kala fog yihiin amniga magaalada xoogaana markaas cabsi cabsi iska jirtay soo gabar keligeedna hooy yeelays ma jirto gabar keligeed meel hebel ku diraaya ma jirin gabar hooy yeelayso soo meesha aan ka furi lahaa waan helay meesha aan ka furi lahaa caqabada labaad oo iigu darnayd waxay ahayd maalmaha kamid ah waxaan ugu dhacday anagoo yacni xaruntii markaas ayadoo kale waa cusbeen anagoo cusub aa goobta aan ka furnay waxaan ugu dhici jirtay marka qaar oo kale in goobta aad degnaa tuugo iyo waxyaabo saas ardaydi wax gaarsiiyaan caqabado fara badan aan la kulanay aday oo juhdi fara badan aan soo bixinay alxamdulillaah lama amaanko ayagana garab nagu siiyeen inay yacni waxyaabahaas oo kale naga difaacaan nagana hormariyo aan nagana hor istaagaan waa kasoo gudubnay hadda maasha allah amnigeena waa si heer sare ah waata gabdhihii xaruntan wax ka bartay ma jiraan kuwa hawlahoodii dib u bilaabay oo iyaguna goobo kale oo ama xaruntaada lamida ama goobo lagu qurxiyo dumarka sida saaloonado kale aad iyo aad way jiraan gabdho fara badanaa jiro xarunta ka baxay maanta wax qabsanahay sideedoo kale gabdho wax baraay arday soo saareen oo aniga qudheedaba aan ugu booqday oon ku tagay iyagoo shaqooyinkooda ku jiro taasna waa mid aan ku faraxsanahay hore u socda idinle dadaalkiina halkaas kasii laba jabaara sida aad gabdhaha ugu adeegaysaan gabdhaha u gaarsiinaysaan baahida ay u qabaan xirfadaha si lamida idinkugu mahadcelinayaa hore u socda waa tahay xirfadahan isku dhafan ee cilaanka cuntokariska iyo makeupka intasoo qoray xarunta shaqadeeda ku kooban tahay mise waxaa jira shaqooyin kale qabato waa maadsan tahay xirfadaha hadda baahida ugu badan waxaan fiirinaa gabdhaha ay u qabaan oo yacni haddii la dhaho shaqo xageedoo kale aadka gabdhaha wuxuu jecelyahay in isqurxintoo kale inta badan businesska ugu fududo yacni gabdhuhu wax ku qabsan karaan gurigoodana wax ugu soo hoyn karaan waa qeybta qurxinta hadday ahaan lahayd cilaansaarkii hadday ahaan lahayd makeupkii waa wax yacni shaqsiyan ahaan qofku uusan hadduu xataa uu shaqaalnimo inuu noqdo uusan rabin uu asiga aasaasan karo haddii gacantiisa u taqaano isagaa business u gaaro samaysan karo isagaa yacni bulshada u adeegi karo uuna gaarsiin karo soo xoogga waxaan saarnaa qeybta isqurxinta laakiin insha allah qeybta ragga waa soo wadnaa rag badan oo waxaa jiro nasoo weydiiyoon dhahayo bal magacii meesha waa kusoo qortay meeya raggii booskoodii idin maan iloobin waa soo wadnaa xirfadihii ragga loogu talagalay dee ahaan leed farsamooyinkii yararka ahay oo ragga ee qeyb ka ahayn kuna shaqaysan lahaayeen dabcan muddiintii leeg bay gabadha ku qaadan kartaa in xirfadahan wadajir ay u barato mise qof kasta oo xarunta yimaada si gooni gooni ahaa loo kala baraa walaahi muddo waxaa anaga hadda waxa ugu talagalnay muddo 3 bilood aa jirto ardayda loo qabto iyo ardayba fahamkiisa soo ardayda qaar waa isku mid ma ahan ardaya waxaan ku yiri maasha allah 2 bil gudeed kusoo baxayo active noqonaya fahamkiisa iyo dadaalkiisa ardaya wuxuu qaadanaa 6 bil 7 bil kugu qaadanaya soo ardayga maskaxdiisa qiimeyna iyo habku siduu ugu fududo yacni u shaqeynayo iyo dadaalkiisa iyo siduu ugu fududo yacni maskaxdiisa wuxuu soo saarayso wata dhanka haweenka muddadii intan aad ku dhex jirtay shaqadan ma isleedahay waxaa jiray isbeddel badan oo ku yimid gabdhihii hawshan
aragtina waxay ka aaminsan yihiin? Walaa isbeddel aad u weyn ku jiro. Zaaid waliba gabdhaha isbeddel farabadan ay sameynayaan, shaqooyin farabadan ay qabanayaan, dhiirigelin farabadan ay haystaan. Yacni dad mar walba garab taagan ay haystaan. Soo wax badan iska beddelay, qaasatan awal gabdhaha waxa la sameyn jiray waxbarashada oo kale markii la hoodo. Yacni waa la liidi jiray, waxa la liidi jiray wiilka kaa fiicnaa adiga gadaal mar, canjeer dubo waa ku fiican tahay. Soo laakiin hadda waxaa dareemaynaa waalidiinta xataa inay qayb nagala qaadanayaan oo la dhahay gabdhuhu waa waxbay qabsanayaan bal socdo wax soo barta. Waa loo ogolaaday maasha Allah, taasna waa ku faraxsanahay in waalidiintu ay qayb nagala qaataan dhiirigelinta gabdhaha. Wax badanna ay iska bedeleen. Soo hooyo walba waxaa kula dardaarmaa maanta gabadheeda haday wax barato, haddii xataa qofku hami uu leeyahay, rajo uu leeyahay, shaqo abuur xataa uu sameeyo, haddii hami uu leeyahay, cunuga kuula imaado inuu ku dhaho yacni hooyo maxaasaan rabaa ku taageer, dhiirigelina u tahay, xataa hadduu khasaaray yacni wuxuu ogaanayay wuxuu sameeyey bal wuxuu soo saaray waa lagu taageeraa. Soo waxaa ku dadaala in ilmihiina aad garab ku siisaan waalidiinta ku codsala inay intaas noo sameeyaan. Waata adi ahaan rasmi markii aad baranaysay xirfadan ma waddanka gudihiisaad ku baratay mise magaalada Muqdisho uun? Ani ahaan xirfadan markaa baranayo waddanka gudihiisa magaalada Muqdisho aan ku bartay. Saan horeyd kugu sheegay waa magaalada Muqdisho meel kamaan aadan. Inta badan dadku waxay dhahaan maa banaanka ka imaaday. Gabdhaha qaar waxay aaminsan yani in gudaha waxba lagu baran karin, laakiin waxa adiga saacadi iska dhigtid waa gudaha adoo joogo wax walba waa baran kartaa. Ha aamina yani qof banaanka ka imaada, gabdhaha qaar waxay u maleen qofka banaanka ka imaada bisle inuu wax yaqaano oo qofka Soomaaliya joogin waxba uusan aqoonin. Ay qaarkood fikirkaas way aaminsanyihin, laakiin qofka Soomaali mararka qaar waxaa dhaca qof gudaha jooga oo qof banaanka wax ka soo bartay inuu qof gudaha jooga ka aktifsan yahay uu kaaliska argaya. Marka ani gudaha wax ku bartay insaa weli Muqdisho kamaan bixin. Waa tahay muddo intee leeg adi lafahaantaada kugu qaadatay in dhammaan howlahan aad ku wada barato? Iyadoo beemaal raamsaran, aniga waxaan ahay dadku aad ugu maskaxda adag, aad iyo aad u maskax adkaay. Soo macalimadeeda ilaah khayrso ugu dadaashay, waa ii sabartay waqti badanna ugu soo bixisay, aada u salaamaya. Wallaahi waqti badan aa ugu qaatay, muddo hal sano u dhawaad waa dhihi karaa, muddo hal sano wax u dhow waa igu qaadatay oo waa ka daba jiitamay. Because bil-aadanku isku maskax maaha. Dadna waxaa waaye dad maasha Allah horey waxaa u sheegtay cajalad camal u qabanaya, dadna waxaa waaye dad yacni maskaxdooda iska weynta oo gadaal yacni ka soo naxa. Aniga dadkaasaa ku jiray, waxaan ku yidhi hortee waa laigu baxay le dhowr galaas waa igu dhameeyey la damiina ahay. Laakiin alxamdulillah qofka damiinka waa sabra le, qofka dadaalo oo sabro aa wax barto. Laakiin maanta haddaa wax qaladid biri qaladid buugga meel laga tuuro waxaa ma barna, haddaa dhahad ma baranaysid. Soo laakiin waa dhabar adeegay, waa laigu dhiirigelin jiro mar macalimad waxay dhihi jirtay hor usoco waa baranaysaa, ma ka niya jibin hal maalin xataa kamaan caajisin inaa galaaskeyga yacni aan ka baaqdo. Anoo saas in aan socon jiray dhiirigelinaa ku socon jiray, mar walbana waxaa u baahan nafsadaada inaad kalsooni siisid. Yacni haddaa wax qaladid yasbir waa saxay waal waay, naftaada kalsooni sii. Ugu horeyn markaas kadib waa qofku ammaani karaa maahano, laakiin nafsadaada kalsooni haddaa ku qabtid waa gaaraysaa heerka. Soo maanta heerkan ma gaari lahayn, haddaa shalay aa ka noqon lahaa yacni meeshaan taagnaa aan dhihi lahaa waxaan yacni waxba ma baranaay, waxaan waa fahmi lahay way adagyihiin, mast way adagyihiin, waxaan adkeen ma lahan, wax walba bilaabay leeyihiin. Laakiin adaa dhammaystiri kartisa. Soo wax walba adag yahay, caqabad waa la kulmay, xanuun waa arkay, waa la soo jabaa. Marka inaad dul qaadatidaa la rabaa. Anaga gabdhaha hadda aan dulqaadka aad u noogu yaryahay zaa'id, wax walba xarna inaad dhaqso ku baranno. Qaarkood waxaa arkay marka qaar waxaa iga yaabiyo gabdhaha qaar markay yihiin waxay ku dhahayaan aniga hal isbuuc carwa inaa makeup ku barto, hal isbuuc makeup igu bari kartaa. Soo waxaa is leedahay waxna weligeen ma xariiqin, hal isbuuc inaa wax ku bartaa rabaa. Qofku markuu ku dhahayo cajiib ay la tahay. Soo qof adoo bilaaba weli yacni aan bees waxba bees leyn bilaaba leyn bilaaba adoo bilaaba haddaa tiraa jaranjarada tobanaad aa tagaa macquul ma ahan. Marka gabdho taasaa la iska dhaafo yacni waqti bixiya, horta juhdi geli, dadaalka ku dadaal, isku day inaa waqti gelisiin xirfadda. Markaas kadib aa ka marna aa ogaan doontaa yacni waqtigii kaa soo baxay waxyaabaha kaaga soo baxay. Markayna eegno dhanka dhaqaalaha goobaha waxbarashada, sida goobahan xirfadaha lagu barto waxaa u badan gabdho ama waa gabdho un dadka dhigtaabo? Sideed ula mahaamishaan dadka danyarta ah, ma ku dhiirigelisaa inay wax bartaan oo ardaydaada qayb ma ka yihiin? Aad iyo aad dadka danyarta oo soo dhaweynaa, qof walba isku tabarmaasa hore u sheegtaba. Maadaama anaga shaqsiyaad oo xarunta aan aasaasna ay tahay oo yacni wax hay'ada xaggooda aan maalgelin ka helin, khidmadda laga qaadana khidmad iska macquule, qofkii awooda uu bixinayo, qofkii kalena si gooni ah ula macaamilno. Soo saasaa ugu dhiirigelinaa qofkiina, dhiirigelinaa siinaa inuu xirfadda xoogga saaro si biri ka maalin yacni baahida maanta ka soo gashay uu biri ka maalin wax ugu qabsan lahaa.
والله ما يا وح قبضة مجرب بقص أرضيه إيه أنا جي معلمتي واقف فهنا وضد فهنا سنة أنا هاي مر بأرضي جهدو معنك صاحب لي هاي وحبك مع لعبة هاي إن إلى إمس معلم بقى هول قال حرون تهر مرين تقيس كا مقا ساعات أما حلين وعين وإيش قيسا إن حلي إذا إيش قيس هو فول تايم إيش قيسا حرون تو إن جلين كهوري جلين كده بلا ود جلين إيش قيسا بارت سيم كوالس كوا إذا نستا هو حلي إذا إيش قوين كلا جنستو إن وجران لو معلنا إيش قيسو إن نحن دونينا إن بلشده وبدامنا إن ما دام مقدش جذي هذا دتك أنت ذا بدني سنة من سنين إن ستة مسترين حرفتها الله كبرتو أرضي ذا مكلية واحد سنة عشرة كوساب سن وحياة بحاي برنيان مسوي حجرا وحياة براتيكال أو ستة صا حلو قطسو والله بنت ما هلا بدل نلعب واكودنا أو سجوني عشرة ذن وقاسان براتيكال كنا سجوني وقاتان وحجر صدق المعلم جوني أو جار أو كله oo practical gooni iyo adey ahaaneed marinta calaamada marinta makeup ko kale ajro si gooni loo qaato ee full time kana practical gooni ajro loogu tala galay ardayda labadaas practical ay kala qaataan oo 10 iyo practical isku ah een waa gartay waxa jira xirfado kale oo haweenka barashadoodu muhiim ay u tahay sida een tulista harqaanka farsamooyinka kale gacanta laga sameeyo sameynta macmacaanada waxyalaas xarunta horumarinta een qoyska ee rasmi hawlahaas gacan iyadu ma ka geysataa aad iyo aad sida ka dhawaajisay ba sameynta harqaanka insha Allah goor waxa rajaynaynaa inuu soo gaaro inkastoo wali aan soo kordhin oonan bilaabin laakiin waa rajaynaynaa in qaybta harqaanka in dumar kaanu soo kordhin insha Allah waata ma jiraan waxyaabo haweenka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin inta badan oo xaruntiinaydu soo weydiya waagartay in inta badan xirfadaha dumarku ay bartaan xilliyada barashadu sida sheegtay waa muddo 3 bilood inkastoo ardayda fikirkooda ay ku xiran tahay marka ay ardaydu qalin jabiyaan dib mowlad si xiriir sameeyaan oo ka warhaysan mise mar walba ardaygu shahaadada u qaato markaas xarunta ugu dambeysa waya ardaygu markuu qalin jabiyo waa la sii xirinaa qaarkood fikradeena la soo wadaagaan oo waxa rabnaa macallin business ina sameeyno yaani qaabkee u bilaawna intee ka marna oo wixii tale ee waan siinay ardaygii rabo inuu shaqo abuur sameeyo kale soo kale arday waxa jirto nagala soo dalbado kale ardayda kaalmaha horo galo oo ka shaqeysa loonada ku yaal gudaha magaalada Muqdisho qaarkood ba ka howl gala soo dhiirigelinaa siinaa ardaydaas oo kale dadkan soo weydiyo kale waan ku xirnaa ardayda business ka u gaarka ah inay sameystaan ayagana sida xarumo kale ee furan oo kale garab ku siinaa sidii uu sameyn lahaayeen waa tahay xilliyada lagu gudu jiray shaqada ama jadwalada mararka qaar roobka magaalada ka daa jidadko kala xirma caqabadaha noocaas iyo kalanta maamulkiina maadaama adigu maamulki aad tahay sida uu xalisaan walaahi maalmaha mararka qaar roobkaas oo kale oo daan oo kale waxa jirta gabdha aan ka soo bixi karno saaid ugu fog oo xarunta iyo meesha ay ka iimaaneen isku dhaweyn soo waxa sameynaa ardaydaas oo kale iimaan karin maalintaas waa la fasaxaa waa gartay rasmi iyadu kaliya xirfadahan oo kaliya ku dhex jirtaa mise waxa jira xirfado intan ka dheer way leedahay nafahanteeda rasmi xirfadahan kaliya ku dhex jirtaa oo yaani ayada hadda xirfadahan aan wado bulshada ugu talagalay waliba waxa rawaa intaan in ka badan inaan yaani aan ku soo kordhiyo inta karaankeyga ah rajadaada dhow ee mustaqbalka aad ka leedahay xaruntani waa mid caynkeeya rajada inta xaruntana ka leeyahay tabaan ma dhawa rajo weyna ka leeyahay intaan in ka badan rajaynayaa xarumo sidaan ka sii balaaran hadda waxa ka kooban tahay waa hal xarun oo ku eegnahay insha Allah waxa rajaynaynaa gobolada qaar oo tago kale waxa jirta xataa gobolada qaar kood lay soo wacoolino ma imaatid anaga ku soo dhaweeyneena soo xarun kale meesha nooga fur laakiin waa rajaynaa insha Allah waa idin ku soo socdaa halgeyso kale inaan tago waa rajaynaa garowo kale insha Allah waa rajaynaa inaad dadka soo booqdo waa dad mar walba isoo xariiriyo aan iska warhayno taas arjeena ina yaani ina goob kale oo aan si gaarsiin doono insha Allah hambigeena saas waay waa talaabo kasta qof ku qaadayo waxba ku kalifa adiga marka hawshan bilaabaysay kii muuxa ku kalifay baahida haweenku ay qabaan mise waxa jira waxyaalo kale xilligaas kugu dhiirigelinay walaahi ani marka bilaabaye ina yaani xaruntana asaaso waxa jirtay baahidu haweenka ay qabaan
وان آدي آدو أركي أو يعني قبل بدن أو دهايو أنا جميل عربي لهن إن أفرونا ما دام مركز نحيل قاس نحوق وقا كوي ريد إن مال لجو برتو قابل مركز لجر ريبو سؤال ما ضل إسكو قرحيو كلا لكن قيبو إسكول أو أجان أو دمر ككلية وحكو برتان آدي ويريد حوقا عرير لنكاس إن دمر كواهيستي سو ساسا يقول لي رجلس ما دام وحيابي أصوب برتي أعتقاند وإلا قرح بدناويس إن أقولو كل نقضة أو أعمال فريستو سو ساسا يقول لي رجلس إن أعمال وأس أصوب قبله إيه كفائدستان إن سيدا نكسونا هي مقالات مقدشة وحكي جرى حرم الله ميدا كوا حرم تهور مرين تقوي سكوا كلاتا سكولة دا إذن لميد كأح أردي وحديتا لك أردي حرونت هذا اللي قلتوا كل مجرى أن ترتمى إذا نح مرة أما حريدة من اللي ذي نسقول هذا تدك حرف الله ياش إذا كذي لما ذا والله ما يا وح أو حريرة على إن هاي ملان وحفالتنا نح مرنا مجرى إن وحدوني يا إنا هل كان كاوي دينو أنتي أذوق أذكو جوز جرسي برشدة مجرى قفظ هل كان أقوم هذا على نيسو والله ذا قف كسل أنتس ما أنت هرك أنجاري أما برشدة وحيلها أنا برتين تدك دوق فائديني مجاري لهين هذه عاد وحقوم هذا علنا يا ملايين جر معلم الدهرته إيشوا صارته معلك وهو إذا لبعض ووالد كأق لبعض مر بعضه وحكوا برا هالحرب هذه يعني وحبوا كسو بري معلم الدهر إذا فازوا هذا وقوم هذا علنا سيدوا كل حاجة دي رجلين توكل وحكي لي ولا شيء الواد إلمن أيضا كالي وين كقعدت مر بحيد قف مر بعين مر بعين وضع هذا إنه دي رجلين حوجي سيسو هرو صعو سو هذا وقوم هذا علنا أيضا ودا مجرى قف الحرف دن كقضيته هذه عاد قف الحرف دن كقضيته أو أن مر بس لو سيدي عمل نقاط قاف كده عمل وح عمري سو مركب حبرنا حتى أكون دين جري مركب حصار سو كل سفي يعني أوفير سن جري هذه هبين عاد دبس عن جري دب عن قف كلام أنا أيضا أنا معلمة ده ذا واي وأيضا أكون دين سن جري إلا حتى أنا أي وضع الحرف دي أي وهذا جرتين إنك استوقيت معلمة ذيك وعطي وأنا بعود بأرضي بسوس سعرسي لكن حرف دي ميسن جوجنو وما تقف وحقوق بصدوك شقيا. وأكرتي قبيه دم ببرامج كاين سلسلة قارنا رسمي سنا الله وصعنو ولي باهي ذهب لا سوماليا ما دمانين وحجر هبل بدن أجريها جو قبل سجعل إن برنامج أي مادان أو أي برتان حرف ذه النلوش ودم هيم كوا قبلها أنت بدن حد كدير قل له. والله قبل بدو وجران أو نيد حقا كديلان أغري جوغو أو هادان يعني عقبض فربضان إسكيستو لكن هادا مر قوري أدا فريستو حالغي أبا إنا مسكح دا دومر دانا مسكح دان حقا وا إسكجل عان تاي إنا يعني إسكو بوقت إسلا شيكيستد وحكا فيعنا الله إنا يعني حرف دا وقتك أجلسيد سو أدو ما ديجي وتحتا حرف دا لنا عيدا أصو جنجيرو إسكو دا إنا قلنا ما ديجي برتيد قال إن حرف دي برتيد سو وقت السير حرف ده مهم قوتة ما علنا لكم عن في عدون تا ده لأنك ما ديك عشقة كويسين لأنك حرف ده بعلو مكويين بس بقص أضع شق أبور سميسين كرتيد هذا إنك جو حرنتا أمريكا جوريا كسبحة جو بع حرف ده لو جبر تجارة هذا ده لا إن ما سلي ده هي حلي كان ورماد ويا سنة كلبكم كوي لبعتن إن تسألها لبس أنا قهر وكله باهيدي هوينك هيستي هدا أنت هروا كيرتا أدي أدي أنت هور أدي أدي أغيرت ما دام جوابي حرف ذا لو برنا هذا لو بديي قبل بدن عصاب بحين أو برشدو أدي جاية سو ما مديه كرامات يعني جوابي حرف ذا مقالة شكوير مديه كرام ما أنت أدي أغو بدن تاي مرك قفك يعني جور إسكو جو قلا ذا كتاين وجور جو قاس ليلا وتع إن قلت يجنانك محي حباقة وقدم بيا أنا فرصتين كفايد السنة قبل هالسومالية هو ده دمر النساء باخي ودن بي وحوائين قبلها إن حرفضوا حوق ساران وقت يقول ذك فائدة استان أنت دلني رضا تهاي حوق على ذا أو حق بسنك رضا بس كحد هذا حوقا إيه بيلا تهاي وإيش قين الص وحبرت قاسة أن حرفض حوق دنك حرفض ما ليجي مرو حوق صار هذين دي لاي سو إن شاء الله ده ذال وعنا هذين رجينا يا أنت أنا إنك بدن برجدين هرجع ليجينا نيدنا إسكدين لنا أنتوا بدك بدأ قار وحارك سامرك عيدا يقف لشيء كيس تدوكل عندك قرنية كادلان وحس مارتا إنها تميز كاس أنا كسود دال أذي وقتها كم بحنة وكلها سو قف كان هدو كسود دال أصار مضح أتكاي أصار و يعني وحور وسو أسيجي هاي إنه كاريجو سو عيلنا إسكود أصار هدو سود دال أذي إسكود يبل سمي أذا قولوا السنة سيد مركن يدي يا لسكديلنا ورصع السمي إن شاء الله يعني وده تشك بدن حلا والو وريرا مرك نفتي نورت مرك وركلسون السيا ونفتا دورت واحدة وكوقا نحسنتها أذي أكو أذكتهاي يعني ما لقى في الجنكر واسمين كرتا إن مركع أو أنا هذا اللي كنت أنا سحر وحجرت مركع يراي وأنا حرفضي أنت أنا حرمت أساسين وحالي ده هذا ما حرم فريسد
yaa dadka qaar horta yasmay kaaga bilaabayaan ha aad iyo aad waxa ku dhahay adima wax baraysid aday qofku ku iimaanaayo oo yaani wax quraysid qofna ceewa ma jirin yahay madax muula ayahay anoo hadalkaas iyo waxyaabahaas dhig ah u dhigeen oo yaani waxa aaminay in yaani hadafka waxa lahay waxa adiga hamiga aad leedahay hadaa martiigsatid yaani qofka celin kara ma lahan soo waxa soo dhandheg dhigeen waxa aaminay in yaani hadafka aad leedahay ka mir dhali kara hadaa ku dhawr adeego oo wax walba isoo gaara caqabad walba aan kulmo ina yaani aan ka gun gaari karo maantana alxamdulillah waan ka gun gaaray marka isku day yaani ina waqti gelisiin xirfada ah xoog saartin oo yaani cidla aadan la tashan oo naftaada horta aad kalsooni ku qabtid adiga kal saaxiibka wanaagsan mar walba duu hadal wanaagsan ku dhawaa alxamdulillah tala wanaagsan ku soo banay qaada laakiin kan dhiirigelinta ku soo bandhigo oo mar walba ku dhaha iska dhaaf yaani waxaan waxba kama faa'iideysa ana xataa hadda koorsoo tijaabi ana iisacan weyse yaani qofkaas oo kale isku dayna ina raacdin fikirkiisa isku daytaad ina ka wadatid waalidiintana waxaa ka codsan lahay gabdhuhu markay wax bartaan inay yacni ku dhiirigeliyaan shaqo abuur u sameeyaan hadday u sameyn karaan kalsoonina ay siiyaan waayo gabadha markay kalsooni waalidkeeda ka hesho xoriyad lagu siiyo oo waalidkaaga uu mar walba ku garab taagan yahay oo ku dhahay soco gabadheydii waxaan samayso heblaaye camal inaa noqotidaa rabaa yaa aniga markii la yidhaho heblaaye camal heblaaye sasee tahee sasde heblaaye noqleed waa maseeri jiray because qofku maseeraa wax barto heblaaye camal anoo heblaaye ka daba tegin oo kasii kor marinaa dhahay cagaha dhulka ma dhigi jirin soo gabdho maseera qofku maseeraa wax barto maseerka ceeb maaha soo inaad dadaashiin bisa yacni lagu dhahaya markii lagu dhaho heblaaye camal ka xumaan gabdhaha qaar waa ka xumaan seeb lii dhihi karaa heblaayo soo ma lagu dhaho way xumaan laakiin waxaa la rabaa yacni inaa wax dareentid oo qof meel iska soo saari kara aa noqotid saasaa la idiin dhahaya marka dadaal wacana idiin rajeynaa insha allah waa tahay rasmi intiina barnaamijka soo xiray waxaan doonay inaan su-aal hadda igu soo dhacday ah ku weydiiyo gabdhaheena soomaalida intooda badan waxay aaminsan yihiin in gabadha dhalinyarada aysan qaadin karin dhowr mas-uuliyadood tusaale ahaan adiga qoyskaaga hooyo sidaad kasaan ka warqabo haddii gabdhaha adigaa ugu weyn murwaa tahay macalimadaa tahay ma aaminsan tahay in mas-uuliyadahaasoo dhan gabdhaha soomaaliyeed ay qaadi karaan sideese kuugu suura gashaa aad iyo aad waa aaminsanahay hawshan an marka bilaado gabaraa bilaabo ilayma qabin hadda alxamdulillah marwaa ahay wallaahi wax walba time la leeyihiin waqti ay kale leeyihiin adiga haddaa ugu talagashid yacni inaad shaqadii oo gurigana aad qabatid tii oo aad u haysay bulshadana aad qabatid waa samayn kartaa wax walbana aday kugu xiran tahay haddii timekaaga aad kala maareyntid haa haddaad timekaaga aad kala maareysatid way ku hagaagaysaa waana samayn kartaa marka iskuma xirna gabdhaha qaar waxaa jiro markay ay guursadaan oo kale ayagoo shaqeynaya xataa ay guursadaan shaqada iska dhaafaa ku dhahay ani waa la guursaday shaqo ma rabi see macquul ku tahay hooya kusoo karisay waqtiga lagu soo bixiyey juhdiga lagu soo geliyey lacaga lagu soo geliyey ninkaan adoo weynu qaangaaroo socoto ku arkay qarashkuugu ma soo bixi waxba kumuusu soo barin soo hooyaa biilkaas sugayso wax kaa rabto marka inaad meel iska fariistid waxyaabihii lagu soo baraayo dhanna halbacaad lagu lisay aad ka dhigtid ma qurux badna reer dhanna curad u tahay ama u yar tahay ama dhexdhexaad u tahay soo waxyaabihii juhdigii aad waday meeshaad ka lablaba hadee guri aad degtay reer aa yeelatay reerka gooni u sameyso businesska aad wadatay ama shaqada aad wadatayna hore u wado ha isku xirin labadaba waa gartay waxaa jira gabdho badan oo raggoodu aysan u ogolaanin shaqada oo xiliyadaad la sheekaysata kugu wargelinaya in sawijkooda uusan raali ka ahayn inay banaanka aadaan ama ay qabtaan shaqooyinkan oo kaleeto ragga soomaalida ma la odhan karaa iyaga lafahantooda waa caqabad hortaagan hablaha walaahi ciido taabe ma ahan qudheeda maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday gabar galaaska iigu timid oo waxaa tira reer baan leeyahay waan deganahay meel baan deganahay si qarsoodi baa ugu shaqeynayay yacni wax u baranayay soo marka dambe wuu ogaaday wuxuu dhahay ama xirfadda ama aniga wax ka dhexeeyo ma lahan soo waxaan sameeyaan waaye aad ana xirfadeedu meel fiican ii maraysaa wixii waa bartay waana fahmay haddii aan dhaho xirfadeedaan daynayaa anigu waxba iima soo kordhi haddana qof waddankii jooga ma ahan ee dhahday waa maqan yahay asigiiyo maqan iyo aniga oo keligay oo waxba owlaada ii joogin oo gurigii keligii aan ku ahan oo dismuraal oo anidhan ayadoo niyad jabsan oo dismuraal ii yimaaday waa ii suurtageli weysa inaad shalay dismuraalkii aa shalay aa ka soo baxay inaa ku noqdo soo waxaa dhacday in meeshaas lagu kala tago oo gabadha xirfadda usoo go-do maxaa la dhahaa ninkiina saas ku da waa xirfad keliya soo ragga qaar caqabado aad u badan culaysi badan ay gabdho ku ahaan asoo maqan oo waddankii joogin haddana gabadhii keligeed guri ku nool in aa haddana cadaadis aad sii saarto odhaad meel ma aadi kartid wax ma baran kartid wax ma qabsan kartid waa adiga ma joogtid beeya u fadhiisanaysaa
qof ay u fadhiisanaysaa malaa qofku bilaa aad waa sida naf aadi u leedahay oo naf u leeyahay sida aadi u jeceshahay inaa hormar u gaarto u jecelaya ragga inta badan hormarkooda anaga ka talino inta badan inta wax garadsan way sheegan mar walba libintooda dumarka way siiyaan inta maan gaabiyaasha marka laga soo reebo qaa marka gabdhaha cadaadis aad u badan ragga xagooda ka heesto hooyooyin fara badan xagga culaysyada ka heesto waqtiyada qaar waxay u baahan tahay hooyada in xataa ilmaha haday u joogo in ilmaha inuu dhinac ka haayo ragga qaar kula talilaa isagoo culayska gabdhaha ka qaada inay wax qabsadaan ay jecel yihiin waqti siiya jaanis siiya ku dhiirigeli inay wax qabsato markaasaa ogaan doontaa waxay qabanaysa dumarku awoodooda waa zaa'id seefta qarsan waay waa hagaagi daawadayaal guud ahaan halkaas ayaan kusoo gebagabayneynaa barnaamijkii dunida haweenka oo todobaadkan marti ay noogu ahayd maamulaha xarunta horumarinta qoyska ee rasmi maruu rasmi mira cali anigoo ayida ayaa barnaamijka idin soo saaraya halkan idinkala socodsiinayay cabdicasiis maxamed shiil iyo xasan ayaa kamaradooyinka qorxoon iska kaashaday dhammaanteenoo isku duuban dhammaantiin intaynu ku kulmayna barnaamijkan mid lamida waxaan idinkaga tegaynaa asalaamualaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24 tayo waa telesom.